ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan waxa ay maanta ka wadaan deegaanno ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. ciidamadan ayaana sidoo kale waxay ka ruqaansadeen degmada Dooble ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana sidoo kale ay howlgallo kala duwan ay ka wadeen saddexdii maalmood ee ugu dambeeyay duleedka magaaladaasi. saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale hoggaaminaya howlgallada ka soconaya duleedka degmada Dooble ee gobolka Jubbada Hoose. maalmihii ugu dambeeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sii laba jibaareen howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, kaasoo inta badan ay ka fulinayaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. maalmo ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu gaaray deegaano dhowr ah oo laga saaray kooxda Al-Shabaab. madaxweynaha ayaana sidoo kale ciidamada waxa uu ka dalbaday inay sii laba jibaaraan howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, kaasoo laga fulinayo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in dhowaan uu bilaabanayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhankaaya kooxda Al-Shabaab, kaasoo laga fulinayo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, maadaama wejigii koowaad howlgallada intiisa badan laga fuliyo deegaanada dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug.